hay'adaha qaramada midoobay ayaa saadaaliyay in duufaano hor leh la filan karo in ay ku dhuftaan xeebaha gobolka bari ee Puntland. Roobab wata dabeelo xooggan ayaa la sheegay inay ka da'een maalmihii la soo dhaafay xeebaha gobollada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland iyo Puntland, waxaana la sheegay in khasaare, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo aad u fara badan ay geysteen. Duufaantan oo loogu magacdaray Sagar ayaa la sheegay inay ka soo farcantay badweynta Hindiya oo muujado dabeelo aad u xooggan halkaasi ka dhacayay. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in khasaare kale oo aad u ballaaran ay ka geysan karaan duufaanadan la filayo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobolka bari ee Puntland, halkaas oo la sheegay in dhulxeebeedka ku teesan ee badweynta Hindiya iyo badda Cas la sheegay inay saameyn ku yeelan karaan. Saraakiisha qaramada midoobay ayaa ku taliyay mar kale in dadka deegaanadaasi ay ka feejignaan dheeraad ay muujiyaan bacdama ay jirto dhulka sida aadka u sarreeya ee dadka deegaankaasi ku dhaqan ay yihiin kuwa u nugul inay roobabka iyo daadadka iswata ee duufaantaasi ka dhashay ay saameyn lixaadle ku yeeshaan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in 31 qof ay ku dhinteen roobabka iyo dabeelaha iswata ee ku dhuftay deegaanada ee gobollada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Awdal oo deegaano fara badan ay la sheegay in ay halkaasi dhibaato ka geysay duufaanta. Waxaa la sheegay in gurmad loo sameeyey dadka waxyeelada ka soo gaartay roobabka iyo duufaanada halkaasi ka dhacay maalmihii la soo dhaafay.